ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga u taxaabay nin lagu eedeeyay inuu khalkhal geliyay ammaanka xaafadda Istanbul oo ku taalla degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Cabdilaahi Jibriil Qaxnuug ayaa warfidiyeenka arrintaasi shaaca uga qaaday. Arrimo soo noqnoqonayay ayaamahan oo ka yimi nin guddoomiye ka ahaa IDBs-ka halkan la yidhaahdo kaamka yar Istanbul la baxay ee la yidhaahdo naasahablood ee dadka danyarti ay halkaa degan yihiin. Nin guddoomiye ka ahaan jiray oo la yidhaahdo Maxamuud ama naanaysiisa la yidhaahdo Walqiye, ninkaas oo imika ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ayaa waxa dhacday in muddo dheer khilaafkaasi meesha ka taagnaa, isla markaana dadka danyarta ahee meesha degan ee aada u dhibaataysanay ay cabasho badan ka soo muujiyeen. In badan waxaan isku daynaa arrinta inaanu bal xal u sameyno. Dadweynihii danyarta ahaa rag iyo dumar waxay mar walba is soo dhoobi jireen oo soo bixin jireen xafiiska gobolka Maroodi Jeex iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Saakoo kale waa ogeydeen iyaga oo raabraaba u socda oo ka cabanaya ninka ayay yimaadeen. Dhibaato badan bay dadkaasi sheeganayaan, in guryaha laga gubay sheeganayaan, oo habeenkii guryahooda la gubaayo intaasoo jeer aan u dirid damiska iyagoo la gubo guryaha oo si badheer oo cad loo gubo. Waxa kaley sheeganayaan in lacag baada laga qaado oo uu ninkaasi ka guro, isagoo odhanaya hay-ad baa inoo imanaysa, waxa inoo imanaya raashin baa laynoo qaybinayaa, waxa laynoo qaybinayaa adeeg kale layna siinayaa, iyadoo aanay waxba ka jirin waxaas uu lacag kasii guro calaa qoys 10,000 iyo 5,000 inta u dhaxaysa ayuu ka qaada. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star, Hargeysa.